maanta gobolka soo labadiisa dhinacba dagaal baa ka dhacay weliba bariga aad baa loogu jabiyey baabuur badanna waa laga gubay halkan aan taaganahayna waxa weeyaan waa foolkii tolosabakaab waxa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ka maqnaan doonin warbixinadii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray dagaalada indhowaalaba ka hool caayay duleedka magaalada laascanood waxaana daawadayaal la tilmaamaya inuu dagaalka noqday midkii ugu khasaaraha badnaa ee dhacatan iyo markii uu dagaalada ka bilaabay deegaanadaasi gobolka sool halkan aan taaganahay waa soolkii tobankaab 12:40 oo duhurnimo ayaa dagaalku bilowday dagaalka waa lagu jabiyey waa la ceyriyey iyagaa weerarka soo qaaday magaalada dhabasaar agteeday weerarkan ugu soo qaadeen haddana waxaanu maraynaynaa soolkii tolosabakaab duleedkiisa marka guul iyo gobolnimo baan leenahay guul iyo gobolnimo way jabeen nimankaasi way jabeen marka ilaa ay xuduudka dhaafaan cayna laga hadhi maayo haddii ilaahaydmo waxay ku tala galeen in ay maanta oo 18 May ay tahay ay feestay dabaalta ka dhigaan gobolka sool iyo nawaaxigiisa annaguna waxaanu ku tala galnay inaanu waddada ay meydka iyo dhaawaca marsanayaan ee tolosabakaab iyo oog isku xidha inaanu goyno in yar baananno hadhay haddii lahaydmo di dambe meyd iyo dhaawac toona uma marsan doonaan dhammaanna wadayaal warbixinada ayaad ku maqli doontaan hadduu rabiinmo barnaamijka waxaa igala qayb geli doona labada saaxiib ee kale agooni iyo weliba shide oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee geeska afrika soo dhowaada marka hore istuudiyaha kusoo dhawaada labadiinuba aanse ku horeeyo saaxiibkay gooni oo inta badan ka faalooda xaaladihii ugu dambeeyey ee deganaasi gooni soo dhowo marka hore furgadu waa maadsan tahay horta gobolka sool wuxuu galay xaalad dagaal oo culus islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay dagaal ayaa ka jiray ugu dambeyn 3 bilood oo lasoo dhaafay maantana dagaalka ugu cuslaa dagaaladii soo maray ayaa gobolka sool mid ka mid ayaa ka dhacay iyadoo markaasi ciidamada SSC iyo kuwa maxalliga ah Soomaaliland isku farsaareen duleedka magaalada laascanood markii hore dagaalku wuxuu ka bilowday aagabari wuxuuna ku sii fiday buuraha buurta hodan meesha la yiraahdo dhanka eelaboorka ilaa iyo markii dambe ciidamada Soomaaliland ay sheegteen inay magaalada laascanood gudaha u galeen ay qabsadeen hotel xamdi iyo meelo kale iyadoo la arkay magaalada duleedkeeda buuraha hoostooda iyadoo xataa meelo ay gubanaysa guryaha qaarkood ay holac u ka kacayo marka dagaalku wuu kululaaday madaxweynaha badanna waa la is adeegsaday gooni waxaa la isweydiinaya dagaalkii saaka ka bilaabmay ilaa iyo hadda oo aan kula hadlayo intaa ma dagaal baa socda dagaalka maanta kala joogsi ma lahayn aad ayuu u cuslaa maxallaha madaxweynaha iyo darbeel ayay noqdeen marka dambana ciidamadu way isdhex galeenba oo aad ayay isku dhameeyeen saraakiil fara badan oo meedida laga tallaabsanay ayaa la arkay oo jididka daadsan islamarkaana qaar waxaa la sheegaa meedid caawa inay ku baryayaan duleedka magaalada laascanood ilaa iyo buuraha hoostooda dad fara badan oo la ilaabay oo dagaalka galay oo meedidkoodii dhaawacyadu meelaha yaalla ayaa lasoo sheegayaa islamarkaasna labada dhinacba ay santegi karin oo aag noqotay buuraha hoostooda dad meedid ayaa yaalla leh marka xaalad halisa ayaa laga baqayaa in sidii la sheegay waraabaha maalmihii lasoo dhaafay dadka cunaya ayaa la sheegay meedidka cunaya inuu meedidka cunaya ayaa laga baqayaa oo dad aad u fara badan ayaa duur ku godonsan kuwo kaloo fara badanna waa la kala qabsaday oo maxaabiis aad u badan ayaa la kala qabsaday dhinacba waxbay kala sheeganayaan guulo waa la kala sheeganaa tekhnika waa la kala qabsaday oo SSC waxay sheegtay inay 8 tekhnika ay gubtay dhowr tekhnika oo kalena ay qabsatay marka dagaalku wuu qaraaraa wuxuuna ka dhacay markii hore laascanood iyo duleedkeeda ugu dambeynta wuxuu ku fiday ilaa iyo meesha la yiraahdo samakaab oo iyaduna galabta dagaal uu ka bilaabday ilaa iyo caawadan aan idinlaa hadlaynana wuu socdaa oo dagaalku wuu sii kululaaday fargadow samakaab haddii aad noo sawirto juqraafi ahaanna kay ka xigtaa matuula ama waa meel noocee ah waa tuulo laakiin waxay xigtaa dhanka ara cadeeye waxaana 4-6 kilomitir u jirtaa magaalada laascanood marka samakaab waa meeshii shalay ee dorhad lagu dagaalamay ilaa iyo dhabansaar meesha la yiraahdo iyo maxaa la yiraahdaa dhankaas iyo maxaa la dhahaa dhoodida gumeyst meesha loo yaqaano dhankaasoo dhanba dagaalku ku baahay ugu dambeyn xataa dagaalku wuxuu gaaran leeyahay ilaa iyo dhankaasi ara cadeeye dagaalkuna uu kululaaday marka waxaa la sheegaa dhaawacyo fara badan inuu jiro oo mahad cabaashe waxaa la sheegaya inuu baxsaday oo isagoo xaaladdu ay ku halis tahay inuu u baxsaday dhankaas iyo ara cadeeye oo dagaalku ku jiray rag kaloo saraakiil ayaa meesha ku dhintay oo ku dhaawacmay waxaana ka mid ah ragga dhaawacmay saraakiisha ah maxamed waxaa la yiraahdaa jaamac dhurwaa ninkii la yiraahdo oo wiilkii maal dhowita aabiis uu ka codsanay mahad cabaashe inuu kasoo baxo aagaasi maxaa la yiraahdaa mahad cabaashe inuu kasoo wareego SSC-na isku soo dhiibo anigoo aabaha ayaan ahay dagaalka SSC ayaan ku jiraa haddii mahad cabaashe ku dhalayna mahad cabaashe la joog haddii aniga aan ku dhalayna igu soo biiro SSC kaale imaa halkan marka odaygii baa ku dhintay miyaa dagaalka odaygii dhahay maya odaygaas dhahay maalintii hore ana odaygu wuxuu ku jiraa dagaalka SSC laakiin wiilkiisa ayaa ku jira dhanka Soomaaliland oo mahad cabaashe ciidamadiis ku jiro kaas ayaa marka dhaawacmay maanta dhaawac halis soo gaaray waxaana loo qaaday meesha loo yaqaano og
halkaas oo lagu daweynayo dhaawacyada sida warka nagu soo gareen maxamed nawaasir gal sare oo baagi hore ee ka tirsanaa ciidamada Soomaaliland markii la mideysnaa hadana ayagu u go'ay oo mahad cabaashi ciidankiisa ku jiro marka waxa la sheegay maanta inay qarka u fuuleen ciidamada SSC inay gacanta ku dhigan ninka lagu magacaabo mahad cabaashi oo go'doon ku galay in meesha la samakaab uu dambeyntii u baxsaday dhanka ay aracadeey ayadoo la sheegay hadda inuu sii gaarayo meesha la yiraahdo oog oo dhaawac ku soo booqanay dhaawacyo fara badan waxa kale jirto in ciidamo gurmad ahaan loo keenay oo SSC macnaha in lagu la dagaalamo lagu talagalay musabbiix bas ku soo qaaday in galabta la celiyay markii dagaal kululaaday xaalad go'doon ay noqotay ilaa dhowr bas in loo celiyay meesha maxalli yiraahda in laga soo wada ee dhankaasi oog in kidibna in waxa la sheegay in ay ahaayeen qaar kood arday in laga soo in waxa la yiraahdo qafaalay deegaanada ee Soomaaliya ku ay ka taliso tababar kooban inta la siiyay dagaalka la soo galiyay maanta dib ayaa lagu celiyay maadaama ay yihiin arday in dibna loo furi doono waxa la yiraahdo iskuulaadkooda iyo imtixaanadkooda in galaan laga yaabo ayaa maanta dib loo celiyay ayagoo tuutaa ku libisan ilaa dhowr bas ayaa la arkay inay sii dhaafayeen aracadeey kuna sii wajahnaayeen dhankaasi oog marka dagaalku uu kululaaday meedadkan jidka ay daasan yihiin SSC-na waxa soo gaaray naftigeeda in waxa la dhaawacay aad u fara badan iyo dhimasho waxaana hadda magaalada isbitaalka maxaa la yiraahdaa magaalada ee Lascano soo booqday ee garaad Cabdullaahi garaad Saleeban oo ka mid ah garaadada SSC ayaa dhaawacyada ku soo booqday isbitaalka haddartan ay la hadlayno habeenimada ah waxaana la sheegayaa inuu dhiirigelin ugu tagay dhaawacyada ee dad fara badan oo halkaas dhibaato ka soo gaartay way jiraan dagaalka iyo madaficida iyo maxaa la yiraahdaa dhimashaduna aad u kordhay maanta waxa la sheegayaa labada nacab inay 100 ka dhimatay dhaawacyadana ilaa 8 maxaa la yiraahdaa 68 inay gaarayaan oo ay ku jiraan 18 sargaal oo labada nacab fargoodo marka ninka lagu magacaabo Gooniyo inta badan aad baad ugu dhunduleeshay dagaalka muddo kale waxaad la xiriirisay dad fara badan oo deegaanada ku sugan ama wariyaal ha noqdeen ama dad kale cuqaal ah noqdeen marka marka laga yimaado sheegashada wararka dhexdhexaadka ayaa la riixay ama dhimashadu labadaba de way fara badan tahay lama tirakoobi karo de intay xabad u qarsataaba iska badanba marka dagaal la riixay oo atleetay aleelahay waa laga yartaa koronada dagaalka maanta aroornimadii hore ciidamada SSC ee meel dhawr jibin ayaa lagu sameeyay oo magaalada Lascano ay gudaha u gali gaareen ciidamada Soomaaliland waa subaxnimadii hore oo dagaalku bilowday ha waa gartay markaas ayuu dagaalku qaraaraday ciidamada SSC markaas ayay is abaabuleen dib ayay isku soo abaabuleen markaas kadib ay soo celiyeen ciidamada ka soo celiyeen magaalada Lascano ayagoo rabay inay dhahan waxaan ku qabanaynaa xaflad 17ka May magaalada Lascano gudaheeda ayay dhawr jibin ku soo bilaabeen oo dhanka koonfureed ayay ka soo galeen halkaas ayuu dagaalku ka bilowday markii dambe ciidamadaas way kala go'doomeen oo ciidamada SSC dhexda ka go'doomiyay dib ayay u soo laabteen halkaas oo dagaalku u qarar markii ka dhacay markii hore goojacadii aageeda dagaalka ma jirin halkaas ayuu dagaalka bilowday ugu dambeyn dagaalku u bilowday oo balaartay wuxuuna ka bilowday aaga Maraaga dhanka bari iyo maxay buurta hoodan meesha loo yaqaano iyo xargaga meesha dhahan dhammaan dagaalku ka bilowday oo ku balaartay ciidamadii Soomaaliland markii dib ayaa loo soo celiyay waxay ku soo laabteen goojacade halkaas ayuu dagaalka hadana mar labaad ka sii dhacay iyadoo dagaalka halkaas ka dhacay oo dagaal qarar ka socdo ayuu haddana wuxuu ka bilowday samakaab oo dagaalka ugu cuslaa asagana uu ka socday ilaa yacaawa marka hadda waxaan umalaysaa in dagaalka in guulo la kala sheegtay laakiin wararka dhexdhexaadku waxay sheegeen in Soomaaliland meesheeda hore ay ku laabatay inkastoo saaka horumar weyn ay sameysay haddana in dib loo soo celiyo meeshii goojacda lagu soo aruriyay oo caawa meeshii hore la iskor fadhiyay wararka ay sheegayaan dhankan hadda marka Lascano dagaal aad u qarar hadda kama jiro meedadkii dhaawacyada ayaa la kala guranayaa faraha ka batay dhankan laakiin samakaab dagaalku wali wuu socdaa waxaana la sheegayaa in rag fara badan oo saraakiisha maad cabaash la shaqeynaya beesha qulbaanta ka soo jeeday inay ku dhinteen dagaalka weliba qaar kale waxaa la sheegaa odayaal oo caana oo la yaqaano oo nin la yiraahdo saxardiid oo ka mid yahay nin kaloo asagana la yiraahdo jaamac abshir oo ka mid yahay oo raggaas waa rag marka hore SSC ka soo jeeday laakiin maad cabaash rag la shaqeeya ka mid ah inay ku dhinteen dagaalka dhanka Soomaaliland saraakiil kaloo fara badan ayaa dhimatay ayadana waxa way liis ayaa la soo sameyn doonaa hadda mar dhow ayaa la soo gudbi doonaa baraha bulshada soo gelin doonaa anaguna waxaan isku dayaynaa inaan wararkeena dambe ku soo qaadano xiriir aan la sameynay dadka deegaanka ee halkaas ku sugan magaalada Lascano waxay sheegeen in guul aad u weyn ay ka soo hoyeen dagaalka Lascano isla markaana horumar weyn ay ka gaaray ciidamada SSC ayagoo baraha bulshada si joogto ah u jiray maxaa la yiraahdo ninka la yiraahdo Fargodow waxaa loo maleynaa markii baraha bulshada si joogto ah u jiray SSC dadku waxay dhahaan guul weyn ayay gaareen laakiin marka dagaalka toob bilowday ay aamusaan oo baraha bulshada laga waayay SSC markaas subaxii way ku fadhida sida caanka ee dadka baraha bulshada aad ula socda ay sheegaan marka maanta baraha bulshada iyo technical la qabsaday iyo waxaa la baawur gubanaysa iyo waxyaabahaas dhan soo bandhigay marka waxaan umalaysaa SSC inaad dhaqaaq weyn sameysay wax badan horumarna ay sameysay laakiin qasaaro labada nacab oo jira dhimashada oo jirta Musabbiix Cabdin wuxuu soo diray hanjabaad maanta asoo ka hadlay xaflad 8
كمية إن دجالك وسنجوك سندونين أنت هل تاكو إليهم سمالان أنت عذب بلان إيدتك أنا بديتك كجران إنه سندجالك جوك سندونين أنا عمرك بحي إن لا سعنا الله غبطه مع المحن لو وبيش حد صعد تكلمه وسديت تبان كمريسو إن لا سوق بتبقال مقال لا سعنا كعنتنا عذب سمالان لسوق لندونين كده فرقه arintaas aan rabay inaan ka weydiyo gooniyo xaflada uu ka hadlay waxay ahayd xafladii 18 ka May ee ay xusu jireen maamulka Somaliland wuxuu sheegay in dhulkii gumaystuhu sidoo kaga tagay ee Somaliland oran jiray inta kala mid ayna ogaleen dhanka kale wuxuu eedeen culuus u jeediyay maamulka Puntland ee wuxuu kala sidoo kale u sheegay saraakiil farbadan oo sidoo asagu markaa hadalka u dhigaayo dhibaato ka geystay buurii deegaanada Boorame iyo maxaan ku dhahargeysiyo deegaanadaas inay haatan ay magaranaysaa Puntland ku sugan yihiin waliba dhibaato sii wada asaga soo lama dhigi karo madaxweynaha laftigiisu dhibaatadu ba qayb ka yahay oo dawaakan hadda reelaas aanu dhibaato xoogan ku haya marka maxay kula muuqataa khudbadiisa horta khudbadiisa wax macna ay sameeyneysa malaa Musabbi Cabdi dhibaatada umada u geystana SSC kaliya ma ahayn reeoodal ayaa hadda cabanaya maanta magaalada Boorama wax isku soo baxa oo bandhig laga sameeyay ma jirin dhamaan xariihi ay ku sugnayeen ciidamada lagu soo bandhigi rabay garoomadii qofna ma iimaanin oo reeoodal dhan weydiiday in imaadaan magaalada Boorama isku soo baxna ay sameeyaan calanki aw meelaha ku dhagdhagan iyo hal gabar socota la arkay marka reeoodal waa kacsan yihiin reer burca kacsan oo aydana dagaal lagu hayo oo hadda goboladaas dagaal culus ka jiro oo Musabbiix inta uu tago ka laabtay wuxuu rabaa saaka inuu soo gaaro magaalada maxaa la yiraahdaa Lascaanood meesha la yiraahdo Goojacad inuu soo boqdo xafladna oo kala qayb galo ciidamada maxaa la yiraahdaa Somaliland halkaas ku sugan way u suurgalaysay maadaama aroornimo oo dagaalku bilaawday ciidamada SSC ay weerar qaadeen kadib markay arkeen ciidamada Somaliland magaalada Lascaanood soo galayo ayaa dagaalku bilaawday marka Musabbiix degnan ayaa la siiyay inuu san tagin magaalada Lascaanood iyo meel u dhow Samakaab xataa inuu san tagin oo dagaalku waqti walba uu ka bilaabanayo uu dambeeyna in dagaalku uu kululaaday Musabbiix Cabdina safarkiisa uu baajiyay asaga islaabanka hore ninkii yiraahdo oo afyaanka sheegto wasiirka waraafinta sheegto in gabi ahaan booy baaqdeen marka Muuse in qof oo shis leh ma jirto mucaaradka Soomaaliland isku dhacsan yihiin reer Oodal isku dhacsan yihiin reer Togdheer isku dhacsan yihiin oo hadda wixii ka jiray oo qabiilada isku dhameenay oo ogtahay in maxay cirigaaba wixii ka dhacay ogtahay calanka Soomaaliland ayaa la dajiyay shalay oo dagaal ayaa ka dhacay meesha oo gacanka hadal ah maanta waxa la Lascaanood iyo Samakaab oo arkayso gobolka Sool in waxa kale oo taliyaha gobolka Sanaag ayaa la dilay oo ciidamada maxa la yiraahdaa Soomaaliland kamid ahaa oo waliba asoo gobolka Sanaag madax ka ahaa ayaa waxa loo soo diray inuu ka qayb qaato dagaalka Lascaanood in habeen hore ay ku dhintay dagaalkii marka Muuse qof oo dhaafayna ma jiro ilaa 170 dhaawac ayaa la sheegay isbitaalka Burcayaalan oo waliba dad waaweyn oo odayaal iyo saraakiil u badan marka Muuse qof oo dhaafay ma lahan wuxuu nabad geliyeyna ma lahan qof oo shis leeyahay ma jiro beesha caalamka uu diiday dowladda federaalka Soomaali wuxuu ku eedeeyay in dagaalka Lascaanood ay ku jiraan isla markaasina ay kaashanayeen Puntland Puntland wuxuu sheegay in dagaalka uu badan ay ka socdo magaalada Lascaanood in ay u hurnaayeen asaguna wuxuu maanta soo galiyay hub iyo tignika fara badan oo laga keenay dhankaas iyo maxaa la yiraahdaa in Djibouti oo baabuur cusub oo qori saaran yihiin oo aan wali la isticmaalin ayaan arkaynay asagoo maxaa la yiraahdaa la soo gelinayo dagaalka oo markaasi ay ciidamada Soomaaliland ay soo bandhigayeen baraha bulshada marka Muuse qof wax isla yahay ma lahan qof u naxariisanayna ma lahan in dagaalka dhan walbana uu ka socdaa weena diiday in wada hadal la galo SSC-na waxay ku adkaysanaysaa inay inta ay ayagu ay joogaan reer Soomaaliland ay joogaan gobolkooda inaysan nasan doonin ilaa inay dhamaadaan moogii oo gabar ay ka hareyso Faisal Falaalo waa hadda mar dhow hadlay ayan afeega gudiga 33 wuxuu sheegay inta gabar ka dambeyso inuusan Musabbiix Cabdi uusan halkan ku sugnaanayn kuna raaxaysanayn ugu dambeyntii ay ka saari doonaan in gooja cadana haddu xiir waa isla galay oo ciidmeysi ay u daatay oo xaaladdu way adag tahay in meesha la Samakaabna waa laga saaray Arcaday deegaanada kale waa laga saaray Garaad Jaamac in Garaad Ismaaciil oo hadlayna wuxuu sheegay in go'doon la geliyay oo dhammaan jidadka ay mari jireen ciidamada Soomaaliland in la soo xiray oo dhowr magaalo oo Samakaab ay ka mid tahay in la xiray ilaa Arcaday inay xiran tahay oog in ciidamo kale lagu diyaariyo ayagana dagaalka geli doonaan marka waxaa umulaysaa ninkan go'doon siyaasadeed iyo mid maxalle dhaqaaleba inay ku jiraan Soomaaliland Musabbiix Cabdi ayaan arrimahaas oo dhan ka dambeeya farqado aad iyo aad baad u mahadsan tahay gooniyo waxaan doonayaa bal hal iyo laba koonfurta Soomaaliya iyo waliba Puntland ee qodobada ugu xiisaha badan ee maanta aad warbaahinta u soo qaadanayeen haddaad hal iyo laba noogu darto koonfurta waliba Puntland maxaa ugu dambeeyayda horta Puntland dhibaatada weli way ka jirtaa oo waa la isku dhagan yahay in arrinta doorashada ayaana la isku haystaa mucaaradka maxaa la yiraahdaa Puntland waxay sheegayaan inay ayagu aysan ogoleyn oo dagaal ay geli doonaan haddii ninkii la Sayid Cabdullaahi Dan uu ku adkaysto inuu dagaalka sii wado ama inuu maxaa la yiraahdaa arrinta oo qof iyo codka uu wado inuu sii wado oo in haddii taas ay dhacdo anagu dagaal ayaan geli doonaa dhehen isaguna wuxuu amray ragga ugu sarsareeya ee dhankaasi maxaa la yiraahdaa mucaaradka Puntland in la soo xiri doono maxamuud Shidde kamid yahay wiilka farool oo kamid yahay wasiirka hore ee maxaa la yiraahdaa maaliyadda oo kamid yahay Xasan Shiraa
أبقال إن جب أهم بالسحره وحبسه على صوت دقي دون أي شيء غي مركب بلان دقال مهرتاع إنه أي نقطة ساحة حالات دي ما دام يكسر درسه وحنا إيش يقول كل دولة فرق الصومالية إن كذا بس أرنت إيش قاعدة كجرتو إن مجال الجرو إذا كان كل دو سلام كاسن عيد ماذا الصومالي اللي سكدر يو أيقو أسوق الشيء إن بلان أي تا هويد فدرال ك مدفر بدن يوصل القادم يسوي دولة فرق الصومالية أيقو الشيء إن طبعا كسن على صوت دافي دولة دي إن هي شيء هن يبلان أيقو أرنت ماذا نجار إن اللي سكوا هستو مركا مجال مقدس هتان أدنو حي هذا أمني جاي وحسو قبتن إن قلب لو وذا شباب ك أيقو قبتن تقدم مجال مقدس يا البركة هذا عده أيقو قدام بنتي نشيء صوبان دقي شيء نضدك كجنا أحسن أيو أم وحياة سوق بنا أيو إن محكمة اللي سوت تاج دونه قدام بنتي إن محل هذا تير كل سوت تاج دونه قفل بق ورماس كواحد قد بق محل راه وحكرا إن دولة فرق الصومالي كسم أيو دقينا ذا إن محل هذا اللقى كتل سو دولة فرق الصومالي وحكلو جستو إن حي هذا أمني هو قال لك سمينا إن مجال مقدس غرغر أفرتي هبينا ولا صوت دافع أيه ولا شيء هو قال لك قدام بيحلي دركيله يقول دجرين وكذا عي كي هبينا هرنا وكذا عي دقمة هذا يهلو ذاك عاو إيه هبينا دبنا وكذا عكر دقمين كلا إلا يهلوا أي كم ديني كاران مركا دولة فدرال الصومالي أمني جي هولي هاي كم مشغول سنت هاي شباب كنا بريها نحاول الشيء إن علبور كلا عرنا سركيش وسرعي أيه ولا شيء إن محل العيد من دولة كابي وكحيان علبور كلويهن ما دام إن حالات وقات كاتي وحال شيء إن بنان كعلبور سركيش دوبيهن هوب كنا أي ربان إن كورة جان دتك شعب كنا إسكديدين إن هوب كقبطان مركا فرقة أرمي وجودن بهي وركن دم يكون فهند أنا أرمي وجودن بكفر الصومالي وأنا جنتها aadiyad baad u mahadsantahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa suldaan gooni oo inta badan ka faalooda xaaladii ugu dambeeyay ee guud ahaan ba dalka Soomaaliya iyo wiliiba gaar ahaan dhankaasi iyo waqooyigaan ilaahde dalka Soomaaliya ayuu warbixintii ugu dambeeyayna siinay balse daawadayaal barnaamijkeena faqadada ayaan bartanka ka jiraa waxaan si gudub galeyna xaaladii ugu dambeeyay ee dalkaasi Ethiopia iyo wiliiba warar xiisa badan oo ku saabsan deegaanadaasi balse hadaan haatan studiyaha ku soo dhawayo saaxiibka shido inta badan indhaha ku hayay balse waxaan ku bilaabay بين خلافك حوجن ودحية عن راح ذي كوحدة تي بلف إيو وليبة دولة فدرال كي توبيا بل أشيدو خلاف كي ودحية تي بلف كوساب سنة تي بلف إن لا شرعية يو وناتي معايا هاي الأورنجري ده هاي ستكمش قدور شو ينكا بتو كسميه قبل أن تدي بابا كل استكتيب على ليه مركب حقود دمبي إيو واحد مدة توبيا المركب لو صعب التمية علاد يدقال خلاد ودحمر الدون المركب حوقة تي بلف يدرد وهجاميني دكتور أبي أحمد وهذا بله وجود دمبي بأن عودة النبضة لقدر يمي تلوينها يتوبي خاصة من قبل كتكراي ومدد يرد قال كسر المدة هذا حق النبضة إن أسعدين يد مدة إن مركلة لا هرق له حوقة تي بلف أبي أحمد تي بلف حيس كوفة ديان كرسي جابن بيس كوفة ديان أيه حوقة تي بلف أيه وان سوقد بستين إن هاي النبضة حزب الرسمة وحزب تي بلف مركلة دبلو عزبريزيو daqaalaha oo diblo fasaxo siyaasadooda dalka Itoobiya gudaha diblo fasaxo arinta commission-ka doorashooyinka ayaa gaashaanka u dooray xogta TPLF dib u celi markuu u celiyay TPLF waxay bilaabeen banjabaad iyo inay dawladda Itoobiya u hanjabaan inay beeshi caalamka ee magraatiga ka ahayd ama goobjooga ka ahayd waxay TPLF iyo dawladda Itoobiya ay ku heshiyeen inay baaq u diraan oo dhahan dawladda Itoobiya arintaas ay sameysay wixii dhacayna mas'uulka ma noqonayno marka waxaad moodaa TPLF inay ku jirto abaabul aad u culus oo colaadeed inay diyaarinayso ee mooda gobolka Tigray si weyn ayaa looga dareemay dhaqdhaqaaqyada ka soconaya colaadada gobolkaasi ka taagan ama xoogga abaabulka barnaamijka wadaan marka qoladan marka TPLF maadaama gaashaanka ay u daruureen oo gabi ahaan baarintan ay qaadaceen maxay u muuqataa marka ma in la dhexdhexaadin doono u muuqataa mise waxay u muuqataa inuu deheshiiski xataa u galaafan doono burburi doono meel heshiiski inuu burburay oo badan sababtay beesha caalamka ay ku daashay TPLF iyo dawladda Ethiopia waay ku daashay waxay ugu daaleen maadaama Ethiopia ayna dhankii ay horumar ay ka sameeyeen heshiisyada hore ay ka sameeyeen abiina uu yahay nin dictator ah oo qolkii isku soo xiray xooga Tigray ay rag boqortooyo ahaan jiray oo barwaaqo u bartay hashayshe aan ay qaadan la ay wayuu kalli aan qaadan la yihiin wiil yar ayuu soo toobaray sida uu wax ugu yeerinayo ay fahmi laayeen ayna barteen madax banaanidii iyo awoodii dheeraadkii iyo hantidii la laqsan jiray ay wax u cuntay milaadahay maamul baad tiimba u cuntay milaad wax yar oo akoonkiina la soo galay qaybsada ayaa u cuntay milaad tiibel waxay rabaan hantidii aadka u badnayd ee dalweynaha Itoobiya 120 milyan ay ku nooshay ay ka dhici jireen bay u barteen marka wada kasta ay u maray karaan dhaqaalahaasi dhacaan wadadii dalka Itoobiya ku dhici jireen ay raadiyaan umba ayaga u cad wax kale u aad majanabad baan u cadayn
بجد يرو يوتيوب يا وحي لقيب سنة اللي صور دراء كونغن يانو يانو عدين مركة تي بي ألف ودك استوي حلك يوتيوب وكو قبان كرت أما أبيك كرت خلوص كرت ويري هذه نيسا مركة هذا أنا مركة أي تجابين أود أي مودة أيضا أبي أحمد هذا مودة ما أنا أنا إذا ما دي فرب النهاية دي دول دي أنا أي أي كفر بحر فريسة أي كبر حال أنا سأمنا دي أي فرح كبر إذا ما دي رجالين دي أغاليكم بعجلة ماشي كبر حي دول دي تاجر جري إذا ما دي العقوف دي لابتين أنا إذا ما دي هذا أكحي جام بين تيبر أو جلار تيبر ولا سو صفتان أيوة بنت ده ما تيبر ده قال بلاده إذا ما دي كان كأحمر هذا وحنو بعد دي تكره وأي سنة بده أقوله هذلان أنا بقول كي بس عشان أي تيبر فكر ده قال ميان كوا سو ماله ده أنا بقول كي بقول كي كر ده قال ميان كوا عم فرت السيدو كلاش مركز دولة يوتيوب يا هدا تيبر ده قال كبلاده إذا ما اللي يبوريزير أي سو سؤاله ولا هذاش أبي هركو عدم تسيب كدولة يا هركو عدم لقى سعر يا مركز قرشه هو قرشه لسكسو عادي أبي أحمد حسود ده دجي أي سكون هشيس تكره يدرد يوتيوب وانا سفي عن عمره دارين وانا حددت واسن ان تكره اودو دي لك انتارين ان حوقو دي اودها بنا ان العيرنين ان لغو هرتين ايو ايو كدك دي ان عيدماده هو كده عيدماده كالدرو مارك برنامجين وبرنامجين قرشيسان الاسكسو ايدي ما دام ابي لغا غرين واي تقال كي فيس تو فيس او عيدما بطل استعمال ايو عيدماده ديگانا ده ومارك لغا بغلال كون واسكر وهلي ما انت تيم وهلي ما انت وهلي عيدنك من التري هوبك جنجري تكري اوكلي ايا دياسان عيدنك اسنا تكري مارك يدي ايفود ازدران عيدنك من التري ويس بي بيان تكري وانما كد ديگال ياسا وانما كد اسكر توان واسكر يوتيوب دك الاول اقمو وأن من قرشات هاد كذا أتك ويقان ما كانت تكرى يوتيوب واركنا ماشي كوبي جوتان تكرى إنه حاول أنت بلا تقارن ير لكن محل هذا هاي أنت بلا نما كان أي أمر سديدان لكن محل هذا هاي علاد بكاء لو سام بلا هذا هاي وقوي قدر كاس يوتيوب يا ولد حيسا دولده هو جامين يا رجل جرابي أحمد يقول بقى دبدرب دبرسيون أو هاد هو جامين يا قول كان جميع حزب يتيب يلفوا ها وهو جامين يا قرض على قوم عباتي بلفت وقنت هسي دبر يال برنامج كان أيام كل حجرادنا ككلام وزير ك أنا ده ذي مالية ده وأنا كلقوا مجابو أحمد شدي أيه شري إن دولدو أي سك حد جرى أي سك دمركي دل كيتوبي وسو وجهي بالي تلمام يا بقالة حمة بهسن وحاكر ولا تلمام يا إن أن لهي إن شقارها دل كيتوبي مشار يولي به بقالة لا تلمام إن لقو كبيلها دولة ديجانة دو أو أي قصنا دي مرنتاي ما هو سبب أنا أرنتا إن قال أنت ما هو سببها يوتيوبيا aan markii hore horta dawladda ka bijiray dhaqaalahooda ila waqtiga tigray dagaalkoodii labada sano ka hor soconay ila waqtigan maanta Ethiopia dhaqaal la'aanteedu markaa dambeysay way sii dagaysay marka hadda waxaad moodaa meesha ugu cusleed inay gaadhay dawladdi dhaqaalaha bixin jiray ee ka taageeri jiray dhanka dhaqaalaha Ethiopia dhamaan way ka goosteen wax yar oo bilifeysha oo Ethiopia ay dhawaan ku dhawaaqday inay gudaheeda ay dhaqaal ka sameeyayso arintu waxaad moodaa inaan talaabo hor loo qaaday wasiirka maaliyadda afka ayuu furtay Ahmed Shide waxa uu yiri لقال أنت وقح من أيدي لونا يوتيوب يسوي وجه ذي إن هذا في فدرالك ما أول إن مشار بيان شغاله فدرالك ومشار الآن ما ملدي جنده ويسوق لي جان وحيله يمر لقال لاما وإحنا لو كبرنا وحنانا لو ما هي قرار بوأنا سكوت شتو وأنا أيدي الجديد هذا يحوله هذا يوحى أي هذا وجارك أي معناته دي بره ستبيري برجع مش ده محمد دايرو حقيقة كه الله وحيله قرقرني إنه بناك يمد يوتيوب إن جاجز عنا دانته لقونا كل تجي دوره ayo baantay halka axmed sidana waa hadal iska cad waa hadal aan la dayalsan kirin marka Ethiopia xaalka ay aad iyo aad baad gay ayada marka la tikraygo ay borkis ka soo jafayaan xogagii ciidamada deegaanaduna ay wali qalalaysa ay wadaan ayna u hoggaansamay sharciyada goobaha axmarada deegaanada dhulka buuraleeda wali wax ka taayay ciidana aad balan aan farta wali humeyn dhigin horumada dagaal isla ka socda Soomaalidu wali suluug badan ba jiray ciidamada badan oo bishinta hooska ka qaliisan oo fursad ay ku raadinayaan dagaal ba jiray marka xaalka Ethiopia aad biska culus yahay shudow aad iyo aad baad u mahadsan tahay waxa jiray dhawaan heshiis hordhac ah oo dawladda Ethiopia iyo waliba jabhada lagu magacaabo OLA ee oromada ay ku gaareen dalkaasi Tanzania ayaa la tilmaamaya in maanta bayaan ay soo saareen ay sheegeen jabhada OLA in ay ciidamada dawladda Ethiopia ay weerar soo qaadeen kadibna saraakiil iyo waliba ciidan aad u far badan laga laayay jabhada marka arintan maxay kugu muuqataa arintan waxay ka mid tahay uun dagaalada markii hore ka soconayay gobolka Oromiya haya gobolka Oromiya jabhada OLA awood aad u balaana ayaa ku leh saldhig military aad u weyn ba ku yaala kumanaan kun oo ciidan jabhada dawladda ayaa gobolkaasi ka hawlgala kuwa kayd ah iyo kuwa hawlgala qorsheysan fuliyay iyo kuwa sir doon nuucyada ciidamada ay leeyihiin in ay ciidamada Ethiopia weerar ku qaadaan jabhada oo goobku wax yeelayaan ma markii ugu horeysay dagaal joogto iska maaleen oo gobolkaasi ka dhacayba hase yeeshee heshiisyadii dhawaan ka dhacay dalka Tanzania
ayaa waxa uu dhigay xabad joojin cayiman in la sameeyo dhanka dawladda federaalka iyo xoogan oo walaal ah heshiiska maadaama lagu heshiin waa qodobada ay soo dhigteen xoog oo leh iyo dawladda isku mar way xasilaysha halka qodob ee heshiiska laga hayo wuxuu xabad joojin marka waxaanu dawladda Itoobiya inay durisay ayna ku qaaday fariisimo ay أنا أقول لك وأمد أي أرمادو مال هو سواح كافر أرمادو كرمان أو فكر إني أرمادو أنا كرو في محل عدين إذا وحيد هن محتوي عصب أي توب لورد سيا أو محتوي هنا لو جوريا قبل كورمي يا كريسن وحيد هن محتوي عصب أي مام كورمي الله سبحانه أدسى برتمان يا كريسن مركب وقرش دق دق توب دق دق بقصعة أبي أحمد بام دق دق بقصعة ما أبغى واحد واحد لا ربيع إني واحد فول كانت مركز قرح كرت إني قومي دول سكان دول كلوا ذلية موجو مركب حالة توب وأمد ساسة أبي أحمد ماها نن مال فوق كافر يا مال فوق كافر وأنا أركي أن جديك مش وكفر حالة يوتيوب من أمد ساسة. أدي يا ديو وما سن يهيدا وضيال كاسي وحو هاشداء او انتا بضان كافا لو دا حالة دي قدن بي دال كاسي إثوبيا إيه وليب وربحنا دي قدن بي كنغسو غارة دال كاسي إثوبيا انتا يان كسو غبا غبينينا دا وضيال برامش كينا فاقدا دا انتا دبدن باوكل مدونو ميد كان ميد لان ميدا وحان دي كغتينا سيدا يو نبت قلي